محمد عثمان وحو هاس جدي تبنجر أها أسكري كتر سنة عيدا مدى الدولة الفدرالية الصومالية وحو دقنا حافظة بدبادو دقمدو ودجير قبل كبنادر وحال الشيغي إن دوان وأقل قلي ما أنتنا وحي هايت مالين تيسي سدحات بل سواء ننتي وحال الشيغي إن قيبا كمي دجير كي سقارهان نونتا وكم مقان يو حارق لغو عجيي dadka ayaa waxa ay sheegayaan in laga shaki qabo in gabadhii uu qabay ay ceejisay oo ay dishay kor inta is ceejinina ay siisay sun ama waxyaabo kale oo lamid ah sidaasna ay ugu suurta gashay in ay ceejiso kadibna uu geeriyooday waxa la tilmaamay in saakay muran uu soo kala dhaxgalay labadooda qaar kamid ah dadka deegaanka ayaa uga roomishay leh wixii indhahooda ay ku arkeen iyo geerida marxuumkaasi dhacdo xanuun badan xaafadan ka dhacdo dariskaayn ee walaashaynan ee maamadan ويل كذا درات دولة سوق قرص الجبردان وحوير الجبردان درات دولة سوق قرص وارجو نكاح ما عندنا لبس الدحيم أصلي ما دون وحالير ساق صلاد وعلى سوق كعي وعم مرمى وحير أفرسع وعلى سل قراء عدي ما عمد ميل كلو جور كلو تعسي وميراس كدا عي أدي ما ها أنا كنا كوكولوني واسكوس سلاعني ماشي أنا فدي سنة مر تعسي دكوا جودني حتى أنا قف دنا وحالي ويل كذا وصو حي صورت ee maxaa suuxo soo nadiif aan soo dhaafay ma suuxo maxaa ma ogeeytay hadii meeshii soo arno inta imaane bu cunugi meed buwaayba haye waxa hal maxaa dhacay maxaa qalaafo dhaxdiin ka dhacay ninkan meed nimam ku og jiray ma ku ogey ma iga xanuunsan maxaa dhacay maxaa siisay ee ninkan soori aanan siiba misl cuntaan miskaligiisa siiskaligiisan si soorta aan hal mar afka gashto dhunji oo dhaafi oo istaa oo dhacay leen ninkan maxam ciilo ila walaalkeen hor dhacda xanuun badan ma aan ka dhacda beriga maxaa maxaa lagu sameeyay marka waxa lagu sameeyay ceej ceejin way ku taalaase ceejin way ku taala soora la siin waa dhahoosa soorna way ka weynta ceej firta ku taala dharka laga siibo banaanka la soo bixiyo deeridan la keenay wiilka ceejaba ku taala dhaawaca ku yaalo xirag aad inta aga xiranbo xirag ya dhaxgale intan waxa aga taala wax oo koronto lagu qabtay amal waa dibab ku yaala labadoodana qolka ku jireen qof kale bin aad aabis ma joon hooyis ma joon xaafad ay ku jireen gabadha iyo wiilkii weyn gabadha iyo wiilka lay ku jireen asa madax fiiqan laakiin hadii Allah isku fiiriyo sanado jin weela ka sa asiga waxaan ku qiyaasaa 19 iyadana waxaan ku qiyaas karaa 16 jir ama 17 jir ay tahay iyada taas waa dibkaas aad dhacay dhacdadaas xanuun badan ka dhacday Allah u raxmado igaarkayna maxam ciilo aabisa محمد اسمان كبيرة ليرا هو اسمان أحمد نورة ليرا إلها أون حريصة محمد عيلة برج جيريو دي دعاء داسي ناكتي ساكو سمسي على دهويا محمد عيلة محمد عيلة ليرا يارت ها محمد اسمان كبيرة ليرا أبيس اسمان كبيرة لوكا عيلان ولوكا سا أبيس قبل ما ببرنا أنا جاي فهذا ما ليرا لو أبيه تتمنى كان هو يدت منا كان ولا كاني أروح أسب لبس ده معنا للسخباب maanta ninkiyaba geeriyooda iida maa dishay wax kala mar itii rabba miyaa ma ogni laakiin iida sooran sii i caanay dhahoosaa kadib joogo ka dhacay dhahdiido horta mad badbaada maanta waxaa ka dhacday masii u badan oo culs aho oo jiro maliiraado hawar maana madnuur la dhaho iyo odayga liiraado ismaam maxamed kabiir wiilkiis liiraado maxamed ciilow oo ah askari dowlad ka tirsan oo soo gursaday gabar soomaaliyeed oo soo dafay oo guri keensaday awi joogto saddex habeen oo maanta ku afar isiyaas kamidii mufandi oo gabadhii ku isdagaalanay sheegay sidii hadda ananka ma joogin laakiin hoqdaan si hadduu ogaanay inaan labadood isdagaaleen oo cilid dhexdooda ka dhacday oo hawayda iyo tee aab ay ka kal tageen meesha gabar yar oo dhuuci leh oo 12 jir ah oo banaanka dhar ku dhaqayso iyo guri ku xareysan gabadhaasi markaa hadda oo ismeed asnaqday gabadhii ayaa wacaysa adoo way wacay waxay dhahay wiilkeeda waa suuxay ama adiga waxa jira waa yimid hadow yimid waa arkay hadow arkay wiilka meed waa say ku dhacday si ku dhacday ma sheegi kari markaas hadan lu kacay gabadhii lu kacay cilid ama dhac kartay say ku dhacay guriga adiga joogtay wiilka say ku dhimi karaa ha waxay tiri aniga wiilkan saak waa is dagaalnay waxa ay guriga aada ee guriga ma aadaysa da guriga aad aadayso ani dunida ma joogay waa is dila oo wiil dhahay ma had ku sameeyso wiil saake waxay tiri sooraasi laakiin fikirdan waxay tahay ninkaas oo 20 jir ah ama 18 jir ah in oo naag oo dumar ah ay ka midig hesho ay disho xirig ay geliso faa'iido ma ahan marka wixii dhacdoon waa dhacay xiriga ka muuqda tan ka lamaad waxa fikirdan ay tahay in kiis sun uu buufisay oo sanka ay ka saartay suuxisay oo kadib xirigaas inay gelisay ya marka tacsida saa dhacdo maanta ilaahay
أنا قميت كيس وحاله قاسيه إديه لو خاده ها إذن هو حرنته فهمتي على داس أجرت مرك أنت سكت أنت نصوري إما على السيو ميت كم مرحوم كه أي واحد لو قاده حرنته دم بارست إسيا إديه ده هالقاسيه أو لجوا هيو إن بارتان كو أدن دل كيسة وحنا شدوا كله إذا ما أمانك الدولة الفدرالية الصومالية أي قعدت كود جان هويني ذي وقبي تاسي أو إلهات سن دتكو أي شيء جيان إن وكجرو تون لحريرة إن يدو أي دشي ويل كاسي لن يرد آه قبي ذكري أحمد موسى تي في قشبة له مقدشو.